asalaam calaikum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibada qiimaha badan kulanti wanagsan kuna soo dhawaada barnaamijkadnkula wadaagna sheekooyin kubada cagta uwoda la hadalhayo real madriid ayaa ka adasha xaalada caafimaadee enis kadib markiikooxda kusoo laabtay dhaawac dhanka muruqaasoo gaara asigo xulkiisa braaziil u ciyaaray sarab koobka aduunka baaritaan oaadlagu samey dhaqaatiirta madrid waxayhaac ka qaada iyarnakusoo kaban karo oadadinudhexeyso taaoakadhigantaabo bilngusoo foll nubada ma ciyaari doono sanadkan inta ka dhimanna ma ciyaari karo dhaqaatiirta madrid waa ln xaalada caafimaad ninkan ugala waa halis gaar ahaan dhatarka lagu magacaabo gonsales oo si a uqaabilsan amuraiyoiyatda markasoogadawaaaistabadan ayaa kadhawaajiya in ni ainkiisa usr yaay iyaayadabcala eegi doonabada biloodnaguso fooll yaas an ibasidakusoo kaban karo adi xaladis aysanaadaubn karadartmaradhawacamuruqa hoose ee n wa mid halis badan sidoo kaletan wuxuu ubaahanya baaritaan dheeraad iyo daaweyn dheeraad iyo ka warqab gooni ah inta sanadkan ka dhimabaxnaan u ku jiraa kadib janaa markii la gaara la ogaan karaa sida ninkan goramada uguso laaban karo sa darteed ciyaarankan tda wanasanbrazilianka toban kuran ee dabcan kusoo foolle kooxda madrid la diiga spain ma ciyaaradoon ay kamid yihiin kadis iyo garanada iyo batis iyo alreal deportiv alvas iyo real mayork iyo khitaafa almeria las balmas iyo kulamo kale e dabcan ciyaari doonaan jamnsdega labada kula gruub stage ku arsan napl nion bal ma ciyaari doono spanubarkaabka oo saudi arabia lagu ciyaar bartamaaja bilaaban doonan qeybkama noqon doon lab ku meesaaslagu ciyaar semifinal iyo final xita waaalaga yaab wareea koaad odantkiika maqnaad kooxda madrid ciyaarnkan exactl hadu caafimaad qab wanaagsan helo oo lagu dadaalowaaal febr ka sokee